hadda markaad eegto dhaqan dhaqaale amba wax markii adiga kugu dambeysay waqti badan maad ka maqnayday in bal sidebaad u qiyaasi kartaa maxaad si maanta ku qiyaasi kartaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Faysal, adiga iyo qolyihiina Universal iyo daawadayaashiinaba waa salaamayaa. Waa run, Hargeysa waxaa iigu dambeysay December 1999kii, waagaana telefoonno somtel iyo howlahaas aan ku jiray aniga iyo ninka dahabshiil la yidhaahaa iyo Cabdiraxmaan Boore. Waagaa waxaa ii xigtay mar aada ugu 82 baa ii xigtay marka todobaan arag muddadaas 17 sano 17-18 sano yaan 1997-1998 Dubay degan aan dhowr jeer imimi. Markan ugu dambeysay haddana waa 1999kii baa iigu dambeysay. Intii hadda aan imi magaalada Mawada aanan fursad ma helin inaan ku soo wareego, laakiin laba waxba waa ku arkay. Magaalada aad bay u kortay, aad bay u dhisantay, xagga dhismaha guryaha iyo xafiisyada iyo kulley. Dee halka kan 100 jir soo dhaafnay hadda, xaggaana waxaan u malaynayaa inayba naasa habloodiyo ka dhowdahay, xaggaana airportkay u dhaaftay. Marka magaaladii waa kortay, aadna waa u dhisantay. Kulley baabuurta iyo gaadiidka joogaana dee mid aad iyo aad uga ballaanay wixii hore aan ka jiray. Marka waxaa muuqata horumar badan oo xagga dhaqaalaha ah inuu jiro. Dee dowlad hanti wadaagay meesha ma joogtay, waxaan u malaynayaa waxaasoo dhanna waxaa iska leh dadka shacabka dhistay ama waddanka gudihiisa haba joogeen ama dadka dibadaha ku nool qurba joogta ha noqdeena. Marka arrinta iigu aan runtii aan ku bogaadinayaa dadka waa horumarka ay gaadheen. Haddaan nabad iyo xasilooni jirinna, cidina meeshan waxba ma gashateen. Marka nabadda iyo xasiloonidaas yaa u sababa inay magaaladan u kortay, dadkii ku nool laana aad iyo aad u batay. Laba arrimoodba waa arkaa oo kulley u baahan waxba kulley maamulku iska hakran maayo. Laakiin arrinta biyahana waa arkaa inay dhib tahay oo baabuur badan oo booyada ah yaan arkaa oo magaalada u dhaaminaya. Arrimahan wadooyinka iyo gaadiidkii oo aada uga batay qudhadoodu waa u baahan yihiin howlaha dowlad baaba leh oo dowladdu ama iyadu maalgelinta ha samayso ama cid waddankan la saaxiiba ha u sameeyey. Kulley labadaa siyoodba waa u arkaa in xoog looga baahan yahay, biyaha iyo wadooyinka iyo bridgeska. Maaragtay waxaa jirta bal waxaa aad nooga warantaa kule warbixin naga siisaa wadahadalladii halka ay marayaan ilaa hadda. Wadahadalladan Somalilandan la galay waa wadahadallo annaku aanu u aragnay dantayada inay tahay, haddaanu khaatuma nahay Somalilandna maamulka Somalilandna u arkay inay dani ugu jirto. Labadayada qolo marba daad dhinacooda jalleecdid annaka xagga iyaga dadka iyagu ilaa hadda in badan oo iyagii waxay ku dhegan yihiin midnimadii Soomaalida iyo Muqdisho. Muqdisho iyo annaka waxa isku kaa toosi u kaa xidhayaa oo badanayna ma uu jiro. Laakiin dadkana waxay aaminsan yihiin midnimada uun Soomaalidu inay danta guud ee ummadda ay tahay, meel lagu hirtana ay tahay. Laakiin xamar weligeena iyada uun iyo nawaaxigeeda uun baan ka shaqeynay, in badamaa dowladda Soomaalida u shaqeyna oo shaqo kale gedgedisan aan u qabtay ka soo qabtay, afgooya ha noqoto, maxay jowhar ha noqoto, laakiin inta badan xamar baaba shaqadeedu ahayd. Dhulkaana isku faanin maayo waa aqaan, dadkana waa aqaan. Isbeddel badani waa jiraa oo dadkii hore magaalada deganaan jiray in badan baa ka baxday, dad cusub, dhallinyaro. Maamulka anigu aan uun la hawl bilaabay waxay ahayd maamulkii Sheekh Shariif oo magaaladaas ahayd la yidhaaho Jabuuti lagu doortay. Waa ka qayb galay shirka tegtegis aniguna markaa Dubay baanba u badbadnaa. Waa dhowr jeer waa tegtegay baarlamaankii markaa 2012kiina baarlamaankaana waaba soo galay. Anigu ka hor muddadii
maamulada ku horreeyay mar baanba muddo prime minister iyo wax ka ahaa marka dalka waa aqaanaa run ahaantii Somaliland iyo Puntland waxay kale isku diidayaanba ha jireen laakiin labaduba waxay diidanayeen in khaatumo ay soo baxdo muran uun de waxba loogu marmayaan umaba garanayee dad iyo dhul labada maamul u dhaxeeya yay u noqotay qolaba meesheeda sheeganaysa ama sheegatay anagu xaggan dhankana 25 sano ya Soomaaliland hadda waday waa nala itiraafaya oo maamul adduunka laga yaqaanaan noqon iyaguna taawa ku soo hungoobeen anaguna xamar anagu waa ku soo hungoonay anaga oo aanba wada tashan baanu labadeeda qolaba u aragnay inay danteedu ku jirto inuu la wada hadlo lana abaaro habkii wax la wada leeyahay oo dhulka wuquuyiga la oran jiray ama British Somaliland la oran jiray in dadka la isla raadiyo wax badan oo la isku diidan yahay oo siyaasi waa jira laakiin waxa ka badan waxa la isu yahay iyo waxa la wada qabsanayo qabsan karo yaa ka badan ninka odayga madaxweynaha ana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yara waa nin aan saaxiibna ahayn xukuumadii maxaad siyaad barnaa militarygana iyo ka horba dawladdii civilianka ahayd waxaan u maleynayaa Axmed Ingiriiska dalka Ingiriiska inuu ka soo noqday 1964 oo shaqada dawladda bilaabay aniguna Mareykan baan ka soo noqday 1965 marka muddadaas 4 sano ah ama isaga tiisa 5 sano ah maamulka markaa jiray iyo habkii hore ee civilianka dawladdii rayidka ahayd aanu labadayadaba ka shaqaynay inaanu isnaqaano iskuullada habay ugu horreeya iskumaana soo gaadhin laakiin inaanu anugu iqiinay buu ahaa oo kulley waxaan noo dhexay 5-6 sano iskuulka marka waanu wada shaqaynay waana isbarannay waana nin aan kalsooni badan runtii ku qabo anigu cali ahaan markii dambana waqtigii maxaad siyaad barana xukuumaddii baanu ka wada mid noqonay markaanu aragnay dagaalkii 77-ka bacdi oo xiriirkii lalaahaa Ruushka iyo dalalka anta wadaagu meesha uu ka baxay ee ay noqotay meesha quree hadda hadhsan ee dhinaca la saari karaa waa dalalka Khaliijka iyo adduunka reer galbeedka labadayaduba reer galbeed baana lagu tirinay inaanu waxna ku soo barannay calaayo xaaliyana taa ku dheeraanay wadahadaladeena haddeen ku soo noqono xaggee maxamaraya wadahadaladeenii ah maxay marayaan labadayaduba dantayadan u aragnay inay ay tahay waxay marayaan oo shalay ugu dambeysay heshiisyaanu kala saxeexanay aanu maleynay 12 qodoba wadahadaladaas waxay ku bilaabmeen hadda sababa waxaan isla soo maray Jabuuti waxaa hadda ugu dambeysay 2 jeer oo aanu Hargeysa ku kulannay meesha hadda ay marayaan weli arrimaha culculus ee masiiriga ah weli kama aanan heshin waxaanu se ka heshiinay oo labadayaduba aanu aragnaa in ay bilow fiican tahay nabad hadda dagaal ka socda khaatumo iyo Soomaaliland ciidamadooda u dhaxeeyaana ma uu jiro dhulkiina waa loo kala socdaa aniga laftayda yaa hadda 2-3 jeer buu hadla intaan ka soo baxay ama airport-kan ka dhoofay ama wadahadalladaaba uu imey waa run bilow fiican baa noo muuqda dadkeena waa isbarteen guddiyaha hadda sanad iyo saayid wada shaqaynayaana waa jiraan haddana waa ballansanahay in dhaqso la isu arko laakiin arrimo culculus yaana weli aanan bataaban bilow fiicanse waa noo tahay waxa uunaan xusi lahaa heshiiskan labadayadu waxaanu heshiiskan qodobo cusub heshiiskan ku soo qaadanay naam qodobada waxaa kamid ah shirkii Addisababa iyo kuwii Jabuutiba waxaanu istusnay inta wadahadalladu noo socdaan cidii naga carqaladaynaysa ciddaanu markaa u jeednaana waa Puntland iyo dawladda dhexe inaanu meel uga soo wada jeesano si qayaxan bayna hadda faragelin ugu hayaan dalkan Soomaaliya sanaag iyo cayn khaasatan magaalada Buuhoodle waxaa markaa heshiiska iyaga kamid ahaa kow inaanu arintaa ka wada shaqeyno meel la uga soo wada jeesano airport-ka Buuhoodlana oo ciddii xamar ka imanaysa isagay ka degaysaa aan u malaynayaa qolyahan Puntland
يكون دول كيسون مران وخاطبهم مسوا دح مران لكن واحد كسور يعني حقا يتوبية جنبري إيو حقا كيلينك يسون مران وحقا سيكسور قالان وحنو ملاينا يا فصح واحد ورصدان قنصلية ده جرو وتشوكت مركا واحد عصبة ماشي كويا لا واكو أيضين أنو كوا ذا أيضين دولة دح حمر إيو بنتلان فتقلالا ذا أي وضان إيو حسيلوني لا أنت أي كوضان سولي سناجي عين سقي حنا وأوضة تلماني ويسلو أقولاني إن أنا ميلو قسوة شيء سنة وحلالة وحي وذا هذا لدنا ديدا إيربورت كا بوهود لنا وحي أنا وارقنا إني فتقال الله وضان وحي قناعسي إيو هرمركا دلكا لبماله يا يعني نبتكو إيمانا يا نبتكو تشوغي لكن وحلالة وحي وذا هذا لدنا كسو هرشي ذا سياسيين بدي شي ده سي سياسي وعن وجدنا وليه فرق لنا وهاية ويكو حمر شوغا يبنت لان اسكا كاشدين اي ربان وحد دانتا يدونا هاي انك فصح وقاقادن ما انو قروا اي حمر مدنا وحد دانتا يدونا هاي انكا له انكا امانة دان لو دي بي مامل سولي سناقي عين هنمان يا سومالي لان مان ديتكا ويكا هايستان شعب كدولكن انا وضا هذا الله انا نسلا ابارو هب عنو مامل عنو وذلينا هي وهجاج إن دوت إن وذا هذا الله إن دوت شرب الله قبته إيمك هو إن تينا نو قارك على كسيد بيو أدوني سر مركب ما يسلا هذا هاي بري دوت وح لو واتي دوت شر فرصة ما هانو دي بود عي مركب كوه مستقبل كام كت حل درتين سي أنا إيه إن وذا هذا الله وسي شن كوه دوق عتال إن أنا دي بود إن إن مرتب بيو أنا مثلا إن عفرصة ميو أري ما هم كوه هذا الشيء فيسلو وكوه هذا الله جد فرصة ما با والله بدل دناع نو شرته وذا هذا الله ده السوسيالة هاي ودع عين كل شيء دي إنه أنا كحق يجا واحد بدو عقيم هذا خاطمنا ما أي شرتو مر والله بدي بدو حقا سومالي لاند يك إيمانيين أما هالنقطين أرنتي أبارها يا حنونكي شو بيوتكي أما هالنقطين رهانتي إمنك ديوان جلنتي دتكي ذوتك دورشو إنك وحقا غيب جلي لها أنت سو واكينين ده أرمك كله ومسؤولين تجدد ده نقوله شرط دوف دوف كودي يكلا مقنع شو ده سبب هو هيد حد أنا مت كبر علوس ما موقتة هذا بشي أغسطس بينه كتر راستي دلوا تنكيدي دورشة ده نواحد عيسى صدق هي طبعا كان نوفمبر وحنا عيسى نوالا ببلاد وصدق بلاد كير وحنا نقول إسلاية هاي لبده ويجا وجهر سبتمبر أما إلى سبتمبر فرصة دي وي جرت انو ودا هذا لا ديده كو ودانينو لكن وخي وقتي كا دنبيه وخي انيغا ايغو موقتا بش اكتوبر ان اي هاوشي مدنانته الهان لهيد ان اي كسو سو كمريسو مدنانته دورشوين كان ايو قولالهان يا كامبين كان حزبيادو كو جيران او غوديغا دي وخا نوغلا جيره دد اوررادا كميدو مدحوينه او تاغن فيصل علي ورابو اوك وذا مدحوين وترتم ليه ذا لين على كلامك يا كتير مثلا حكومة ذا لو كلامك كي يربى وهذا أو هذا لا ذا لقلي سال كل ذا قرش ياش ما كنت ترتم أنا كون كلي وحي مربى أنا قد دقة يجا الديارة يوم بانو أنا كو وذا هذا لا ذا لو ذينا وتشعل هاي رنت آدي آد بانو شعلان لها أنت أحمد محمد محمود وشوجو إن هالدام بوا ذا هذا لا ذا لسواف شير كرينين إن أساس adag oo culus la dhigo oo ninkaasu in badan buu ku taamayo walaa waxaan rabaa dhaxal aan uga tago dadkayga intii maamulkiisa uu madaxda ka ahaa dagaalada ugu xun xun ee dhaxmara Soomaaliland iyo khaatumo ya ama dalka Soomaaliya sanag iyo umada ku nool ya muddadiisi oo ina riyale iyo maxamed ibraahin ciqaal iyo abdirahmaan turba hadii la isku daro dhimashadii iyo dagaalkii dhaxmaray inta maamulkan uu jiray waana mid aan wada ogsoonahay waana mid uu runtii meelo badan kaga dhawaaqay anagana nagu yiri laakiin inuu xitaa saxaafadda international community ga uu waxa ay ugu muuqataa marax waxaanu inay marka ka dhab yihiin waana nin oday oo mas'uul ah oo runtii taariikhda Soomaaliya dad waxa jecelsha inuu intuu Axmed Jooga arinto ay dhabaato taariikhda halka ka galo ayaa jecelshahay haday haday dhamaan weeydo ayaa saasan jeclaan la haday dhamaan weeydana oo ay basi Alla u dhacdo inaannu
دمين كري ويننا إن أساس فاونديشن ما أساس أدق أن أدقنو سي ده إنت أمدية هاي أن أسر توبان إن وحقاق إن ضد بضان أو مثلا إن ديگان كان ديگان كانت كسو تشي دي بو هدليو إريادا إيا مدح مركورة خاتمة كلو تشوك تبا إما كا هشيس كان وي كسو تشي دان سبب توام حي سبب تو دادكو إسكو سي أمود فكريان فيسلو سياسة ده نمبا قفبا ميل بوكاركا أما قروب أما كوحيبا سيالي وحزبو تلمانتا دادنا لبلا باي أرنتتن ورنتي مدن إن لحصو و جي 6 بلوغي هرابا جي 11 مردن بانو نقونا انتبا كميدها و إلا ودا هذا الذي يقدم بيه عد السببا كغيب غلايتشرا هادنا مركا إياكو إسفيريان وحاي او أركان دانتو دينا حمر تالو إيغا ساكو حساب تمي إنا مركا ودا هذا الذي سومالا للالي هاي أي نقونا يسو ودا هذا الذي إسهور تاقيا سوردو وين تي كفلايان حمر إن لغا سوردو ويو هاولا بدانو إياكا وهادا تودا دانتودا غاركا واه يا وحو أركين إناي حمر أي تاي وحانو كوكالا تقنينة وارنتاس وهاددكا هوري خاطوما بودرقياشي دي كميدها دادكالا او سيدو دبا آمنسن بنتلاند او قابا عانو ملاينة يا شركي وغوهرية برعالوكو قابتا يكون يساقال بغول يكوبي ساقاشنكي dad ka tirsan dadka asooliye sanag oo culus baana ka qayb galay kiboorana waa ka qayb galeen maamulkana garaadada ku jiray ha garaadad marka labada garaad laba garaad marka midhay saddex garaad baa jiray garaad ismaaciil ducada wuxuu ahaa wuxuu ku maqnaa nairobi iyo xaga laakiin garaad abdiqani garaad shaama iyo garaad saleeban garaad maxamed labadaas shirka waa joogeen رق في عن وشغاله الدولة دهان شري بايع مشتر وعنو ملاين يا شر ده دهان ده كاسولي السنة أي كقريب قلين وكاد ده كميشة مرة يا أي كم يسان وينا ما ينشرين مركا كل وحي شركة الغصو تلقى لي ودن كين لك الجوية أنا ما هين ما أنا أي قاضن هدنا إن بدن ومهم وكمي ده هيترجع إن سومالي لاند أي قعدوا وحدة سماي ستو وا waa ogolaayeen haddana waxyaalihii lagu xishiyay khalkhal baa galay ee kulli qoliyaha reer Soomaaliye sanaag iyo cayn waxay u arkaan wixii laga balbalamay ee shirka Burco iyo Kiboorama laga balamay inay hirgeli waayeen sida awgeed iyo 1998 haddana madaxdii reer Soomaaliye sanaag iyo cayn ay abaartay Puntland haddayn iyagu Puntland tagina Puntland wax la yiraahdo maamulo dhismi laha ma u jiro laano iyaka muddadaas ilaa 1998 ilaa 1998 iyaga isku mari waayay maamul inay dhistaan taana dadku waa ku hungoobeen sida awgeed bay 2012 January dadka reer Soomaaliye sanaag shirka ugu weyn ee dhulka taariikhiyan ba ka dhacay ayaa la isugu yimi marka weeye markay go'aansadeen inay maamulkooda dhistaan laakiin xidid wanaagsan iyo deris wanaag iyo danaha in la isla raadsado yaaba dastuurkoodana ku taal Soomaaliland iyo Puntland labadaba inay xiriir fiican la yeeshaan laakiin marka maamulka la dhisayna waxay ahayd inuu mar walba noqdo meeshu ku hiranaya xamar iyo midnimo Soomaaliyeed way yahay madaxweyne Cali Khalif oo waxa ka tirsatay maamulka khaatamo in badanna waayo arag waad u tahay de sida xamar iyo aad u sheegtay Puntland intaba laakiin baldad badan oo ina taawanay maxaad u sheegi lahayd sababaha ay u diidayaan heshiis dadka deegaanka ay wada qaataan waxaan u maleynayaa saddex sababood baa sheegi kara ragga ugu magac dheer ee khaatuma wax ka dhisay waa taan ku sheego dana ay iyaku leeyihiin afraad iyaku ah ya xamar ay wali ugu xiran yihiin laba waxaa jira dad iyana Puntland u daacada oo raba dad badan ma aha laakiin de madaxweyne ku xiga jira golaha wasaaraha ku jiraan ka baarlamaanka ku jiraan dad badan oo siyaasadeed iyo dhaqaaleba waa ku haystaan qoliyahaasuna marnaba ma ogola wada hadalka Soomaaliland waxaa jira dad ogol ama raba in Soomaaliland la wada hadlo laakiin le anaga Soomaaliland cidno dhaxaynaysa ma jirtaa anaga toos ula hadlayna
أو قبائل هذا ما ها حزب يكوح وضن كورنا لكن مربع جروب أما مربع كوح ماشي دوني يعني مجال ذي دوني يعني يأري دوني أو كوب ترصد يعني كواسنا واتشيران هذا سومال لأن يك مديدنا لكن واحد ديدنيهين خاتم أم السشة رجع إنتاس وايس وضد بيرصدين هذا مش يجي كرو statistics أما تركوب سيدايب كليهين لكن واحد أجهي منعها أنا نقول إيه لأنه أنا خاتم أم بتحوينا أوه سياسدنا كوه جامينية وده هذا أنا عن قبادة دتك majority جيس دتك روحها كنول دتك majority جيس هدي أفتي لقى غاضو أنا وده هذا الكاسور دوينا يعني وحمرنا أي قوس هذا كيهين بنت لنا وحلا على وحي وحي سا إنه سنشرين إياه ده كوير سن ما إنه لكن إياه ده بهدا والول بدن لقى قبائنا بس يشري دونت بركات أنت جديدا وحكبضا وآدي آد وكبضا أنت ربطة إن لو ده هذا له ونجنا نقول لي رجلينا يسا نقولنا تاجيرية إن أنا وده هذا الله دعوتنا كانوا جونجارن ويا هاي يعني تتكاس يعني مثلا يعني كاس هور كذا مرك الشيء يوم حليين يعني على خليفة أمبا وحو وتجي يعني لين عصو مال سيد ومنصب سياسة دوينه وجهله عرقتي دو دام حد كدو تيسة وعن كدو سيا سياسة دم بق وصومالية أما هدي حتى سومالان يا خاتمة هشيان أما ميت كبفك وصومالية ودم بق وأنا وانجليا مش وحلا على واحد نكربه وقارة ووضع هذا اللذن سومال لأن يخاتمنا مش نقال كمربه منصب كمربه تاس وحان أنا دائبان شوغا إنو قفل لنا ولسو شقي أما واكسو شقي انتي دولة نمضى لهالي رمها دولة نمضى صومالية أما حمر بها هاتو أما هدا انتنا عن خاتمو هدا عن هوليه دو كتشري إنو قفل لنا وحان سليه انتي دادال كيغا أواد قبطي حيراته هويناته لكن واحد دنبو أنا جا إيجا هري ده أنا نشوف عرور أنا نقول دلعي وهذا هو وين بقى بشرته ودول كان مريكا كنول عرور تاس من دين سومالي هدي له شوف نمك هدو بشني يتمن شير قاعدو والله هاي استا إنه يسقو اسمه مولو كواس حقا سي كل دشين مالنتي أي دشين ساعدي أي دشين سيدي اللي يقدي بي حدن تان وجوي إلا هذا أن صدق هذه السنة وجود ميسي دول كان أنت واود تشوفني مركا أب نما قرا ما هي وح حرير عادي عضو بدن يعني نحمري هذا أنا وقتي أي دقي لها ين وجر جرسن لها ين يبي تشوف يعني واتش علان لها ين أنا كنا أقدر وادو تبهشنا واحد حسوسنا ين وليا هي جار هي خاتمة أو مالين ميلان كهدلي يا وحلا الشيء ها نينك واقع سو لحدنا يشنتي وش قبل أبي واقع مركز وريده ما حد نهر تاجن تاي هذا أنت ساتقول حنكون سوتشرت ما أنكود عيني أنا ونينك أوركي زمان أنت واحد كوري تي أنا وأنا كسب ده وحني أنا قبطي أدوه هذا تربطه أنا أدوه حقبتت وكل سو بحديد تي لقوا أنا شوب ما يورد ألكي هذا مركز مريكم بنشونه لكن وقذب أنا قلنا عن درين سنة هاي وحني هذا كذب بيانا waxaan u maleeynaa ceeb baa laga gaaray way ali ay kula kaftay dadka qaar waxay lahaa professor ku ee waxay raad uu adag yahay waayo eel waagi dhaxay matalan khadmo kariyo eel matalan lays ereedii jiray waxay lahaayeen eel uu jabhadeey leeyo deeli professor oo bareeka kiyo sida uu yimi yahay eel aragtida waxaan tmay waa jabhadeey hadda uu kalifto wada hadaladan way shaqayn waayaan option kale aan leenay markaan ay waajabadeenaya markaan shabad baan noqonaya ila kulli xitaa hadaan anagu madax ka ahayn dadkanu inay helaan xuquuqda ay leeyihiin waa arrin aan aaminsanahay waxaan iyaga gaar ugu rabana ma aha anigu Soomaaliland iyo Soomaaliyada aan jecelahay inay dhisanto waa Soomaaliland aan jecelahay inaan ka hawlgalo oo runtii inta u dhiman in badanna waa u dhiman tahay sida hadda tahay Soomaaliland meel aan ka qayb gali karno ma aha ما أونها قبيلة هن، لكن هبك أي وحص عذان هذا واحد كده ليني ما واقع عشرة، لما تاني يشنت هالسنة يسمعن لان سوتشرتي، تين بدنا وأسر تجشة، توين واتن نبض، والله سكوي عي عي، والله كلا أتكاضي، ما ملكنا، ورد اسمي هذا براه قال دروين بكلها اسميه، إنك استودجال كاسو كي، ده هو هنك مركا ماشي تشوفي،
لكن وحي رسمي إلى حد أي كل صوت دور وين بكلها ورنتي أي تايدا إن لاقيرو إن الريالة كاهن نقول الديس هاوشو وسيو أحمدنا وكانوا واوضا أنا وحنا لا ينبضن بعد إيمان إنه محل الله يا سولي سناجي عينه محي رنتنا وكدجي كرتا أو حكون نقوم كرتا وضدكو وحيالها الله تبانا يو الكبور متشوجا إياك شوجا عرقابو يا أنت أول حيسة أي تمانيان وأي تاي حقة نبضة حقة وضن ولا شها أي حقة خاصة وحي شروع ده يرول فلو يكو لحريرة دورك محكمة دوها إليهين أرهما بدن باتشرة وباهن رنتي ما هي أنا وما ورانا يو سيدا مرايكان وكالها نغضنا ما إنجريز ديمقراطية ده هلك الوهية لكن إن بدن لسمين كرو هدي الله هقر بحو أيها اتشرتا مركا واتش على هاي إيران ساوغي لكن منصب عن كغبانية ميلبا أو صوماليات منصب سياسية هدان شامع هدان ميشن وحكر ديجي إيو هدان لطالية ماركتي أرماها مرمران دول كان إمادو عن وحي عن قبو عدو شيغي كرو ها لكن نين منصب مسؤول لماء أتف حيتي ميه إيان وهذا إيان بروفيسر علي أموما إيان مدحور وحاط هاي إيان أقويهن دي مدبدن جري بلا ان وخبا لو دلي سومالان او وادغا كشيكينيش بل سيده با ارنتاسي اسوبت قال او تحدو بنسايو ان لوغه فايديس كلا دين نبدي دين هور مركي قوبلدان ان متن سوليه سناغو كلا ديبي و دحسين مركا لو ايغو قوبلدا كلا او ان با هي مادان دين دينعي نبد كليه دردا ان هور مركي بل سيده با ان ريبا او سو ورول لهيد ما اورت عدد فيصل او ما حدثنتي وا سؤال لو باهن يحي ان ان ادن لو وداغادي أوياشة يونيفرسال وارن الرموها الرمة سهلا معها نحن واسكا نحن على الدين آبائنا وحين هذا لا ينهى إنجليز بأنه وده حكومة شري إنجليز أنتوا إنه حكومة شري بقول سنة واكيريت هذانا أنت أي سومالي دولة نما سومالي شرتي اللي حدا ما يسنا كده أنت هذا الله كلام مقنع عشان يلا باتن سنة ماشة تن هذان عد هجان كقبطه أو أي كدا عطهاي إن أي أمضنا السكانان إن أي وحيد دبعتوي إن عراقي لهوري ما دابة حل لو وضدني هاي وتناسل له إن لي سوي ماد أنكو أرمها أن ولي كوضع هذلين أي أجوه الرئي سمال اللانسدي تاي كجمع بدنا قناينه ينو أجيهين هدا أنه هذا وضع هذا الله وضعه. سيدا حبك أي أول سنتها حب دستوري دستور وايا لا وأنا أخري سواء في إنجليزي سواء في سومالي يبقى دستور كوحة هي شروع ذات الله حب القف لنا يو والله ما تاب تاني هنا يشران أو أما قفك حقوق دوليه فردئهان أما كوحهان هذا بروفيشنال من كنا صحافة أوكله هنا يشران وحياله أوراديدن كليدهين أو إسقونا إس حكومة واجبك واجبات كودنا أي جتان إلا جربوا إيش غدو ده لكن حقوق أي ليهين أو عدنا لما دافعنا هنا يتعلو دستورك واقو تعلى لكن فلنتي إيو محاكم مدح بنان أو هوشة إيه كله هدين شيرين دي واحد اللي يسوي شيء جوا ولا هو خبرة ده إن بدنا ورانا وكهينا أما ضد الحرحرة يو أما قبائل دول كان شو جوا وأركه حقوقه إني إنسانان يشرينه وحن لو وضعه هين ده وأنا كنا نكو إيمانين وبهالش مر بس مد جوني اللي قدر يدقه يو وحقوقين ورنتي أن نكو أرجنا إنستيوشن إسك شري هي ده هن دولة دستورية اسمه ده يا أبا هندب إن لوجو نقضه وأن شاء الله هندب لوجو هذا ما ها أبوط قيبس عن أورانا إنه هذا نرير سولي سناك نهي وأنا ننتهي ننتهي لنا وروح عند اسمه هذا مركه هرابة إن لقيه شيء وهذا اسمها محاكم تلقيه شيء وروح عند سنو قنكرنا مشرت وردمكم أبغى لقيا بينا دستور القادة تان لكن ده مركه دي هرابة أما أنكو قنع سنين أما مركي بكرر سي أورانا يا وهبل يهبل يهبل بالحري وأنكو
waxay doonayaan iyaku ay soo aadaan annagu taa kuma ogolaanayno arrimahaasa faysal uu jira arrimahaana annaka iyo guddiyada iyadan wada hadlaya walaanaan xitaa asalaamu calaykum inaanan weli uga wada hadlayn arrimahaasuna waqtina waa qaadanayaan aqoon iyo tanaasul iyo dan aan wada leenahay xerada aynu rabno inaynu ku wada jirro dee waa inay noqotaa xero xoolaha iyo dadkuba ay ku noolaan karaan oo haddii bahala ku nool yihiinna abrisiya ku nool yihiinna laga saaro hadday meeshu meel rafan tahayna dee xooluhu meesha ay joogaan in marka horeba meesha la degayaa sahan inuu ku horeeyo oo jabadka la degayaa ama cusubee la degayaa dee inuu noqdo meel geelu habeenkii markuu ugu horeeya ee luxuska yahay habeenkao dhan waa socdaa socdaa marka dambu hal waliba meel fadhiisataa meesha ay fadhiisanayso hadday dhagax iyo rafan tahay geelu habeenkao dhan waa wareegaya kuna lagumana nagaan karo meesha haddaan digada laga gubin haddaan howlo badan oo la wada leeyahay baa jira marka kuwaasaa annaka nala weyn kuwaasaana mudnaanta kale awood qaybsi iyo annaku kan iyo kan aan yeelanno bal horta waxa aanu ka mid noqonayno waxeeda dee in la wada sameeyo raalli laga wada yahay aan waxba laga hagan wahagaag ciidamo kale ayaa jooga matalan afrikaanka ciidamo kale inku soo biro maraykana iyo turkigii oo qudheeda waa taqaanaad wadigan ka sheekeynaya saameyn intee leeg ayay ku samayn karaan soomaaliya oo kale wallaahi ciidamada soomaalida kulley waddanka turkiga iyo waddanka imaaraadka iyo ciidamada qaarkood suudaan aad bay ugu dadaalayaan tababarkooda iyo dhisidooda maraykankuna run ahaantii administration-kan hadda yimi ee trump waxaad moodaa horaa ingiriisku meesha dhibaata maraykanka dhibaata ugaga dhacday black hawk down diyaaraddii iyo waqtigaa maamulkaa jiray clinton bilowgiisii waxaad moodaa in badanba marka runta aynu isu sheegno in badan xagga nabadgelyada iyo securityga dowladda soomaalida inaa wax badanba gacanta ugu jira oo ay dani baday 30,000 oo ciidamaa haddayn ka badnaynba yaa jooga intooda badanna xamar iyo inaha ka agdhowbay joogaan waa run kismaayo qaar baa jooga beledweyne qaar baa jooga laakiin ciidamada xooggoodu uun banaadir ex banaadir ay u badan yihiin ilaa haddana ciidamada maraykanku hadda unbayba bilaabeen inay ka agdhowaadaan goobaha dagaalka iyo markaas jawaabta aan ku siinayaa ilaa hadda maxaa u qabsoomay ama carqaladaha hortaagana maxay yihiin ta ugu horeysa waa arinta nabadgelyada amniga talabaadna meeshan system dhisan oo ciidanka dadaalka badan baa ka muuqday laakiin system maamul oo dhisan xamar wixii hore ee waqtigii maxaa siyaad bare laga xalayna meeshaba ka baxay ilaa intaana wax badan oo lagu dadaalay system maamul oo la yaqaano oo howlihiisa kala leh ma dhismin wasiirkii yimaadaa markaa u yimaado isagaa la yimaada shaqaalihiisa markuu ka tegayana ka kala yimaadaa shaqada iyo qaran hawshiisuna wasare iyo madaxweyne ma aha qura waxa ku ekan waxay waxaan ay ku dhisan yihiin waa civil service waa ciidamo waa dadkoo ogol haddaan intaaban laysla helin runtii xujay noqonaysaa dhaqaalo badanna ma jiro baahiduna waa badan tahay dekada xamar un weeye waxa ugu badan ee soo galaa dekadaha kale hadday kismaayo noqoto hadday boosaaso noqoto hadday berbere noqoto dekada ay dowladda dhexe wax uga soo galaana ma ay jirto meel cashuuraha baahida taalla iyo inta dowladda laga sugayo xitaa hadday tahay amniga kuma aado dhaqaalahana lama hayo in ilaa inta aan sheegay maamul fiican oo jira ciidamada laftooda oo dhisan oo ciidamada hadda jooga waxaaba kuwa soomaalidu midhayn ama waa ka badan yihiin ama waa ku badan yihiin in wahagaag ugu dambeyntii haddaynu eegno bal maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaan soomaalida iyo dadka reer somaliland gaar ahaan dadka khaatumo dee waa kala horeeyana horta dadka khaatumo waxaan ugu baaqi lahaa danteenna ku jirta nabad iyo xasilooni iyo ummaddaasu salka dhulka inay dhigto wax lagu doorto wadahadalka somalilan anigu ma arko puntlandna kama filayo
inay nasteex ahaan ugu dadaalayso dadka inuu isu yimaado wada tashado oo danahooda ay ka hadlaan. Xamarna teedaaba wadaadkii muxuu yidhi teeday cuslaysa maxaan tarin inay cawday taa xamarna saasaan odhan lahaa. Markaa haddii reer khaatumo kow waxaan odhan lahaa horay wada hadalladaas inta badaniba hadda waa taageersan tahay in loo dhammaado, in taladeeda iyo ka qaybgalkeedana loo yimaado oo laga qayb galo wixii tale ee loo baahan yahay. Ta Somaliland, dadka reer Somalilandna waxaan odhan lahaa wariilaha baa iskeen baday, labada maamulna hawshan waa wadaan. Ilaa sidaanu xawligii aanu rabnay kuma soconno, waxyaalo badan oo naga carqaladay iyo dibudhacu keenayna waa jiraan, qaarkoodna haddayba nahayaanoo arrimahan doorashada. Ana waan odhan lahaa dadkaas Somalilandna waa laysu baahan yahay. Haddii wixii la odhan jiray Somalilandtii hore ama wuuqooyi haddii ay isu tagaan, waxaan odhan lahaa laba siyoodba waa u suurtoobi kartaa, ama inay iskoodba isu taagaan, ama inay iyagu miisaankooda leh koonfur la xaajoodaan. Oo hadday koonfur, anigu markaa koonfur wax laysku darsanayay secondary school sheekh baan ku jirayaan, waxaan umalayaa sanadka saddexaad baa markaa aan gelayay. Nin weyn baan ahaa, dee waaba xusuusnahay taariikhdu markaasay wax u socdeen. Waa run, dadka shacabka ah iyo axsaabta jirtay waa laysku raacsanaa in koonfur la raaco, xornimada laga qayb galo. Oo koonfur qura maahe, hadday suurtoodo shanta Soomaaliyeed in laysu keeno, shantii Soomaaliyeed ma ayan suurtoobin. Tan kalena burburkii dhacay iyo kala go-aan hadda Somalilan ay ku hiranaysaaba waa yimaadeen. Ana waxaan odhan lahaa reer Somalilandna dadku iyo maamulku waaba hawshan waa wadnaa, laakiin axsaabta iyo waxgaradka dhulkan inay arrintan taageeraan, oo xitaa hadday dowladda iyo maamulku yaro gaabiyaan inay culays ku saaraan pressure hawshatan inay la dedejiyo. Maaha dedeji aan ku salaysnayn dee wixii oo la lafaguray oo aada looga fakiray, laakiin in labada laysku daro oo wax suganna lagu hirto. Laakiin waqti badanna ta Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa warbal shashablana lagu dayo, warbal xamar iyo koonfur iyo kaaba hadda dhibaatada ka taagan galmudug dhexda gudaheeda, galmudug iyo Puntland, muxuu ahaa gobollada hoose ee ama kuwa jubooyinka ha noqoto ama kuwa Bay iyo Bakooliya ha ahaato, howlo badan baa yaalla. Weli dastuurku suu sheegayo iyo doorka ay yeelanayaan gobolladaasu iyo dowladda dhexe xidhiidhkooda iyo wada shaqayntooda wax cadna ma aha. Dowlad dhexe oo dadka ku khasbi kartaa waxa iyadu rabtana meesha ma ay taallo. Waxaan odhan lahaa bal koonfurna intay annaka noo gacan haadin lahaayeen, warbal gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaay, bal idinku bal marka hore isu taga, wax isla soo meel dhiga, bal annana sidaasi la eg baanu yeelaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa, waxaan isla ogol lahay inaanu wada dhisanno. Waxaana rajaynayaa in dadka dhulkan u dhashay markaa wuuqooyiga u dhashay aayahooda ay ka taliyaan oo koonfurta ay u arki karaan iyo Soomaaliya isuta waqtigan aynu joogno. Dee Jarmal iyo Faransiis, inkastoo hadda dhibaato ka jirto Ingiriiska uu leeyahay waa ka baxaynaa, laakiin Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis baa dani khasabtay dowladahaasuna muddo laba saddex boqol oo sano intaa waa dagaalamayeen. Haddana waxay arkeen iyakan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, oo dowlado waaweyn oo adduunka soo xukumi jiray yay dani badday inay suuq wada samaystaan dhaqaale, inay siyaasad ku hirtaan, inay dowladay wada leeyihi dhistaan. Warinako Soomaali dhegamadow meeshan waxaynu nahay iyo xaalkeena meeshuu marayo. Ana waxaan odhan lahaa baltaana in loo dhiifoonaado oo degdegii hore iyo isdhiibkaa hore inayn dib u dhicina darsigaa laga faa'iidaysto. Aad iyo aad ayaa uu u mahadsan yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Kaleydh oo barnaamijkan si hawlyar noo aqbalay, isla markaana waqti na siiyey toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka Caalamiga ah Universal. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Thank you.